بسم الله الرحمن الرحيم وحن سلام يا شعبك الصومالي ذي إدقي سنية والاليال بشي ديسمبر إيه جنوري وان إدين شاقي إني لابد بلوت صومالي وغو قلل سبندنا يسو وهدي دولد إيه رايسو أما بارلمان قو رايو لابد مد إيسو ودي جوغ دونين وحيالا واوين ومسكح دينا الله يابطان بيش صدحاد إيه بيش أفراد إنا مغلي دون تنبان إني شاقي way bilaabatay waxay ahaytay qarnimada lagu difaacay DB World waxaan idin sheegayaa shacabka dhalinyarada Soomaaliyeed anigu inaan markaas si sheegay in marka dawladda Soomaaliya aan noqon doono fail state kadibna dhalinyaro aan si diyaariyay anigana inay maanta kacaan dhalinyaro waxa idin ku soo aadan maalin madow oo fail state ah CDR group kaadonki ka faa'iideysta dhalinyarada muqdisho sheegaya marka aragtaan noocaas baydhabo boosaaso dhalinyarada dhan waa iska Soomaali weyn u istaaga markan anigana soo bixi laha waxaan idin sheegaya adduunka waxa ka socda caawa qof Soomaali oo aaminaya ma jiraan khayra wuxuu soo saxiixay DB World heshiiskan wuxuu lahaa baarlamaanka ma mari doono waa fashilmay baarlamaanka markuu maray maanta waxaan idin sheegayaa dalkii Soomaaliya waa la afgambiyey Ethiopia iyo khayra afgambiyey iyo Jamal waxaa loo yeeray konton xilibaan oo Ethiopia daacad u ah waxaa loo yeeray boqol kale oo xilibaan oo mushaarki dhaban loogu dhigay ilaa inta kalaaban loo ballan qaaday boqol iyo konton xilibaan ayaa waxaa la yiri jawaari ka tuura muuday baan geysanaynaa muuday haddaan geysanina waxaa waaye baarlamaan dambe la maqli maayo saasaan ku afgambinaynaa dowladda xasan khayrena waxay noqonaysaa mid military ah waxay rabaan ay sameeyaan baarlamaankii iyo dowladda Ethiopia waxayna ka noqon doonaan heshiiskii bay kansali doonaan dalkii saasaa loo afgambiyey waxaa marka socdo aan rabaa inaan idinla socodsiiyo shacabka Soomaaliyeed wadani wadani bay baratay farnaaji iyo khayro way isla ogaayeen haddana arrinta way ku xumaatay waxaa marka hadda ay wadaan inay afgambiyaan dowladdii Soomaaliya khayrana waa la afgambinayaa markii 110 muddo la soo dhigto waxay Itoobiya khayro isku ogeyeen inay farnaajina ka takhalusaan wiilkaas baa la rabaa in la dhaho marka meesha hayso farnaajina waxaa lagu sheegay militarigaadii maalmahan militariga noo soo diyaari baa la yiri meel walbana waan qabanaynaa xoog baan ku soconaynaa ciidan baryayna mala filinkii militarinimada ahaa ee weligii ka hadlayay baa bilaabmayo dowladdeenni waa la afgambiyey waa maalin madow waxaa afgambiyey khayra iyo farnaaja iyo Ethiopia waxayna ka xun yihiin heshiiskii la saxiixay way fashilmeen haddana arrintaasay wataan kol haddii motionka laga keenana waxay noqon waxaa qasaba in la friisiyo ninkan haddii jawaar la friisiyo Soomaaliya waa maalin madow oo u dhamaatay weliba jawaar waa nin diblomaasi ah oo iska weligii xukuumaddu la shaqeysan jiray xukuumaddii weligii alihiina dowlad iska ma ay hor imaanin bal fiiriya taariikhdiisa waa nin mar walba baarlamaanka u cunqabitayn jiray xasan xataajab ugu shubay waa nin dowladda daacad u ahaa laakiin dowladdiiba isaga maanta afgambisay reasonkana waa Ethiopia Soomaaliya dalkiina Ethiopia afgambisay iyo Dubai waa maalin madow dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhigaysanayso waa wiilkii ruuxaanta qarsoonaad u bixiseen anigu waxaan sii sheegay 3 bilood ka hor December iyo January ayaan idin sheegay inay maalinka idinku soo socoto dhalinyarada CDR group-dan waxaan dhalinyarada ku waangelinayaa intaan fail state noqon lahayn habadan ay bilaabmi lahayd nimankiina ay noqdeen diktaator koox u goosata horey baan ka saadaaliyay oon ku militariga xataa kala baxad arki doonta la dhihi doonaa goon u goosanta militariga iyo taariikhdaas waa liiga haya dowladdii maanta Soomaaliya waxaa burburiyey oo baarlamaankii maanta burburiyey sharaftii baarlamaankana burburiyey farnaajo khayre iyo ninka la yiraahdo Jamal oo Ethiopia u shaqeynaya safiirka ah arrintaas ayaa idinku soo foolay Soomaaliya waxaan dadkii taageersanaa u sheegayaa waa maalinkeenni waad ogaateen waxa la yiri khiyaanadaada oo walba waa idin baray wax idin maqan inaysan jirin laakiin maantana waa maalinkii sharciga gacanta aan ku soo ceshan lahayn shacabka Soomaaliyeed oo dhageysta
وويلكي أتوغي سين مدادة دير حان إذن لاي يحي او استاغا صومالي نمو او استاغا من نمو او استاغا سناني عدالت او استاغا ششي ديد او استاغا قبيال ديد وحي بلان تينا تايدا ليرادة صوماليات اي أرداد اي اسكولة دا ديغا تاكاسو بحا اسكولة دا ملكا عرقتان عرينتا انتا بارلمان كال افغن بنو لفريس ام لفريسيو صوا بحا البابادا فسوا فلويال كل قد باسا بورا اجنبي ومن قدار اذن عدن بيكا وضع عرريان اني غنوا صوا بحايا وحانا ايغا بلان اه انا عكتا مرينا وحو البابا كعدون كي آن نقونا كمال دن ات التركي وكو بدلي مانتا تركي هاركا ايكو قادي خوري وحنا إيمانيان أنا جنوا سي دياري فيل استيت إن أنا قاعد جنوا سي دياري لأن يرى ده ما أنت وادي أرسنتين قدي دي نوا دياري سومالي مدي نوا دياري شن سنة كسر جري وحنا إيمانيان وأوجا وويلكم عجسة ده ساسا خوري إذا كوك شعري روحان تقرصون صباح ولا ليل والأرك دون تان لكن أباها هنقضوا أذكر هنقضوا نك ما أنت سياسي جاء سومالي ده كسر قبت سركن كجرينا حتى nin Soomaali waa dalkan ka saareyna waxa dalkan xukumaayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskuulada ku bartay waxa xukumaaya dalkani wasiir agaasin sargaal sal inta buu ka noqonayo shanta gobol ee Soomaaliya iskuuladeeda ragii joogay aan ka bixin dalka macallimiintii sabuurada dhigayay ee deesada ku ingegtay ayaa iga ballan ah inay noqdaan madaxweyne raisul wasaare iyo wasiiro meel ay aadaan mala ku waasa dalka dafacayo ajnabi key passport ajnabi wato iska tagaya waxaan idin leeyahay marka leento shacabka Soomaaliya u diyaar garooba waxa aan sheegay anigu kama laabto indhahana laga meel barsado waxa soo socota maalin madow waxa soo socota horan u sii sheegay dadkii ila socda sii sheegay way bilaabtay hadana heer waxa la gaaray walaalayaalo seed heshiiska uu ansixiseen maanta loogu taqalusaayo ninkii la dhigi jiray Jawaari jawaarina sidaan u nabcana waxaan u nabcana mar walba xukuumad garabka siyaasi jiray waa nin qiyo socod buu aha maanta ani isaga waxaan u daadaa inaan maanta arin ka weyn ay socoto oo Itoobiya ay wadato konton xilibaan ba la wataa xilibaanadii kale ee boqolka ahaan mid walba oo Dubai ba lacag laga soo qaaday waxaan caawa gacanta laga galiyay $30,000 Mareykan loo diyaariyay boqol iyo konton xilibaan oo xiran bay haystaan dalkeena waa la afganbiyay afganbiskaas aan ugu dhacay walaalayaal uu istaaga Soomaalinimo wayna iman doontaa waxaan waa hore idinkaga digay laakiinse in yar qabyaaladda lagu siray oo laskaga dhigay wadaniyiin oo been loo sheegayay ayay ahayd maanta waxaan idin sheegayaa dadka lehdan waa wadani waa dadka maanta baarlamaanka u kala jibinayo seehejiiska oo ansixiseen maadaama annaga soo saxiixnay oo dadka shacabkan maxaad noolo maaweelin weydiin intaa kali weeye waxa maanta dalku u dhimanayaan baarlamaanku u dhimanayo baarlamaanka Soomaaliyeed waxa idin sheegayaa wallahi arintaas aad idin ku socoto uu istaaga in aad farnaaji iyo khayr dalka dhaafisan uu istaaga idinkan isku duubnaada waxa idin soo galay Itoobiya filinkaasana socdo waa wiilkii ruuxanta qarsoon haddii aadan isku duubnaan weydaan wallahi xataa xasanadan iniga qaadi waxaan 150 xilibaan ahayn ilaahay baan ku dhaartay intii iniga xasanadan iniga qaadi waxaan noqon doontaa diktatuur meeshii gaadhaan aragna Soomaaliya halaag baan ka dhici doono kooxdan militariga wuxuu maalmahan u qabay farnaajana saasay ahayd khayr baan idin rajaynayaa inta idinkoona aragna ima arki doontaan laakiin markaad aragtaa sasaanka soo baxa walaalayaal hore baan idin sii diyaariyay haweenkan ka codsanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee gudniyintan ka codsanaya dalkan waa inay gabdhaha Soomaaliyeed ku yeeshaan 150 awooda iyaga nagu daacsan maanta iyaga nin walba u dhaxo iyaga nin walba carruur dhigay maanta carruurteenada iskuuladeenada macallimiinteenada iyo dhalinyaradeena ma kala harayno waan soo baxaynaa walaalayaal waa maalinkii ilaahay aan sugayay ee ilaahay keenay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. وهذه يا تيستري هل نايو كو داسيني